tartanka hal abuurka ganacsiga ee maamulka magaalada Wajale. Hawshan dadaal fara badan ayay u soo galeen bahda maamulka magaalada Wajale, xafiiska shaqa abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida, microfinanciga ama Shabelle Bank ee deegaankeenna, iyo xubnihii kale ee dadaal ballaadhan kasoo geystayba hawshani maanta inay noo hirgasho. Halkan aad ayaan uga mahadcelinayaa xubnayaasha tartamaya. Waxaan ku boorinayaa in si xor ah aad qorshihiina aad ku tartamaysiin, aad u soo jeedisiin, isla markaana waxa su'aala ee xagga garsoorayaashay niga yimaada si kalsooni ay ku dheehan tahay hawshiin aad u soo jeedisiin. Arrinta kalena ee halkan inaan maanta aan ka sheega aan rabo waxa weeyaan si cadaaladii iyo nidaamkii cadaaladeed ay bulshadu ama dadka tartamayaashu ay u helaan. Waxaanu ka dhignay barnaamijkan inuu noqdo barnaamij furan, isla markaana tartamayaashii wixii ay soo jeediyaan ee garsoorkaasi ay ku qanciyaan ay xaqoogii ay ku helayaan. Hadda ka hor cabashooyin fara badan ayaa ka jiray bay ahayd nidaamkani shaqa abuurka oo kow ka yahay cidda la doono ayaa lasoo xulaa, yaa cidda maayarka u dhow ama ciddii maamulka u dhoweyd ama ciddii xafiiska shaqa abuurka u dhoweyd, unbaa lasoo xulaa annaga shaqadayadii hoos looma eegin. Arrintaasina cabashooyin fara badan oo howlaha ku saabsanna way jireen bay ahayd. Nidaamkii deyn celinta laftigoogana waxa caqabad ku keenay arrima howlaha la hilmaama maanta. Laakiin waxaan rajaynayaa in waddadii hore hadda ka hor jirtay laga gudbay, waddadan cusub kaamirada SR TV ay markhaatiga ka tahay loo gudbay, isla markaana waxa loo baahan yahay cid kastaba in ay si kalsooni leh ay mashaariicdeedii usoo jeediso, wixii hal abuure ee ganacsiga u hayo qofkii usoo jeediyo uu isdifaaco. Isla markaana waxaan rajaynayaa in garsoorayaashuna si cadaalada ay u kala saarayaan xubnayaasha tartamaya. Aad baad u mahadsantiin, wuu noo furan yahay barnaamijka. Ka qaybgalayaasha waxaan u sheegayaa si kooban 5 daqiiqo uu leeyahay qofkii, qof walba marka asagoo ka faa'iideysanaya waqtiga yar la siiyo, si yar oo kooban oo precise inuu usoo jeediyo qorshihiisii iyo ujeedadu ganacsiga ku tartamay u fulinay. Garsoorku wuxuu ka kooban yahay xafiiska heer deegaan oo shaqa abuurkii ah iyo microfinanciga heer deegaan iyo maamulka magaalada Wajale oo maayar kuxigeenkii iyo xafiiskii shaqa abuurka xubinka u joogay waa guddi cad. Meesha waxaa kaloo ka muuqda sida maayarka usoo diyaariyey culimmadii yaa kasoo qayb gashay, bankigii dashin baa ka jooga oo bartrena noo ah. Waa tartan furan, wixii hore ilaah baa inoo gudbiyey. Marka qof walba ku kalsoonow 5 daqiiqo ee soo jeedisay waxay ku goysay. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin maayarka oo runtii dadaal badan inuu barnaamijkani qabsoomo isaga iyo xubnaha kaleba ay ka geysteen. Uu maayarku tan iyo saaka uu halkan u taagnaa barnaamijkani inuu siduu u qabsoomi lahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka ka goonaanshihiisa iyo aad buu maasayay maayarkii maamulkuba. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeena, waqti badan ma hayno. Sida laydiin sheegay, barnaamijkeena tartanka hal abuurka ganacsiga ee maamulka magaalada Wajale, mid cusub oo si daah furan loogu tartami doono deegaanka intiisa kalena uu markhaati ka noqon doono. Waxaa nagala soo qayb galay barnaamijka oo qayb ka ah oo iyaguna nala jooga odayaal dhaqameedka maamulka magaalada Wajale. Aan uga mahad celinayno garab istaagga ay mar walba garab taagan yihiin maamulkooda iyo dowladnimadaba. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa hooyooyinka iyo xubnaha dhallinyarada ee aqoonyahanka magaalada iyaguna barnaamijkan kasoo qayb galay, iyo si weyn tartamayaasha soo diyaar garoobay aroor hore ee warqadahooga wata. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaantiinba. Kooxdii dhaqanka oo saaka aroor hore halkan joogtay, inaynu 3 daqiiqo keliya ama laba daqiiqo aynu siino aanu yeedhinaa kooxda insha allah. Saaxiibna ku soo dhaweeya.
waxaan halkan fadhiya mas-uuliyiin inooga timiday heer deegaan oo xafiiska shaqaabuurka xafiiska xirfadaha iyo shaqaabuurka ayay ka socdaan agaasimo xafiiskaasi ka socda oo ugu horeeyo cabdinuur sheekh axmed oo agaasinka qaybta shaqaabuurka ee heer deegaana barnaamijkan idinkala soo qayb galay markhaatina idinkala noqon doona kana mid a guddiga kala saaraysa barnaamijkan tartanka halabuurka ganacsiga ee maamulka magaalada wajaale waxaa kaloo iyaguna barnaamijkan guddiga ka mid a cabdirasaaq axmed oo isaguna ka socda xafiiska xirfadaha iyo shaqaabuurka ee deegaanka cali xasan oo ninka geeska xiga oo ka socda bangiga shabeelle ee deegaanka oo isaguna idinkala soo qayb galay guddiga garsoorka ahna ka mid a maayar ku-xigeenka guddiga ka mid a muxuyiddiin cabdi waxaa kaloo ka mid a ismaaciil cige oo ah marayaha shaqaabuurka magaalada wajaale aad iyo aad baad umahadsantihiin dhowr qodob baan xasuusinayaa dadka tartamayaasha ama dhallinyarada qaybaha muhiimka ah ee aad xoogga saari doontaan waxaa ka mid a nuxurka qoraalka mashruuca ama waxa aad ku tartamayso inaad si qurux badan usoo bandhigto oo aad faahfaahin fiican oo dufaacato aad ka bixiso iyadoo dhibca ay leedahay soo bandhigiddu qeexidda ganacsigaaga waa in magaca ganacsiga iyo goobta darajada uu marayo ganacsigu bilow mid hore iyo mid sii jiray inuu yahay ujeeddada himilada hadafiyada iyo bartilmaameedyada oo kooban inaad soo bandhigto taariikh kooban oo ku saabsan fikirka ganacsigaaga faahfaahin iyo guudaanba fikirkaasi oo dee aad qeexid fiican ku samayso suuqgeynta ayaa iyaduna muhiima inaad waxaan aad soo bandhiganayso inaad dee suuqgeyntii aad og tahay soo daraasadaysay suuq aad helayso ganacsiga ina lagugu aamino lacag waxaa u baahan tahay dee in wax soo noqdaan soo maa oo wixii aad soo celin karto inaad markaa suuqgeyntuna waa qayb weyn bay ka tahay dhibcana lagu heli doono guud ahaan guddiga ayaa idinkala saari doona waxaan jeclahay inaynu si toosa u gudagalno waayo shirkadda maangarad shirkadda maangarad qofka usoo jeedinaya magacaygoo saddexan waxa weeyaan cali maxamed aadan barre waxaan soo bandhigayaa shirkadda maangarad waxay soo bandhigaysaa halabuur aad iyo aad u fiican taas oo ka maqan suuqeenna taasoo tahay khudaarta qalalsan ee loo yaqaano suuqa hindhisada taasoo wuxuu ku tartamayaa suuqa basbaasyada iyo halabuuradan kale basbaaska qurjeenka bunka mawada alaabta imika noocyadeeda kala wada duwan ee haddana ka mid ah khudaarta taasoo suuqeenna ka maqan imika ahaan wajaal ahaan waxaana kaga faa'iidaysanayaa markaan maankayga eegay iyo maamulkayga iyo maskaxdayda waxaan isidhi halabuurka halkaa si fiican ayaad uga faa'iidaysan kartaa marka waxaan leeyahay in lay tixgeliyo codsigayga ka shaqaal ahaan iyo ka maamul ahaanba in lay tixgeliyo ayaan rabaa marka waxaan leeyahay hankaygu waa meel sare nimcad iyo barwaaqadana waan gaadhi doonaa marka waxaan ku tartamayaa shirkadda maan anigoo ah guddoomiyaha maangarad khudaarta ah marka waxaan leeyahay madaxda iyo dhammaan bulshaweynta magaalada tog wajaale inaan noqdo nin aad iyo aad si fiican macaamiisha u raalligeliya soo dhoweeya haddaad hal daqiiqo kusoo koobto iyo haddaad saddexdaba dhammaysato ood qorshahaaga dadaay ku talaa marka wuu dhammaystay ayaan u malaynayaa sida uu noo sheegay marka guddigaan siinaynaa guddigu marka wixii su-aalaa ay weydiinayaan muwaadinka iyaga weydiin kadibna jawaabihiisaan sugaynaa kadibna waan ka gudbi doonaa kolley horta waxaa la doonayaa waxa weeye waad aragtay ogeysiiskana waad akriday iyo qaabkii loo dhejiyey waxaa la doonayo shirkadaadu kamaad sheekaynin inay tahay mid hore mid imika cusub faahfaahinta imika lagu sheegaya wuxuu ahaa inaad backgroundka in yar ka sheekayso inay shirkadaadu mid cusub tahay inay tu soo shaqaynaysay tahay sababtaad ugu baahantay inaad ka qayb gasho oo aad miisaaniyad maalgashi dayna aad raadsato aad buu mahadsan yahay shirkadda maangarad
si guud qorshaha qeexitaanka markaad bilaabaysay qaabkaad u baxday qaab manihii qaabkii loogu talagalay amay ahayn. Dhinaca kale haddii kaankaa sheego suuqgeyntaada iyo meesha aad suuq u suuqgeynayso iyo suuq qaadaysato iyadana maad qeexin. Operationka iyo lacagta aad u baahan tahay iyadana sidoo kale ilan waxaa loo baahan yahay shirkadaydu lacagtaasi u baahan tahay, qiimiga lacagtaad u baahan tahay, qaabkaad u howlgelinayso financially shirkadaada ma aadan u sheegin si kooban iyo tibax doona. Labadaa pointi oo manihi shirkadana inta ugu muhiimsan ay tahay intaarasan anu kugu dari lahaa dumas. Bismillah, shirkada maangarad aad baad umahadsan tahay. Aniga su-aashaydu waxa weeye kolley waxaan kala qabaa mid Cabdinuur baan kala qabaayo si fiican umaad qeexin oo qeexitaan lagu filan kamaana helin. Su-aashaydu waxa weeye khudaarta ayaa alaabtaad keenaysa maad beeraysaa, xageed ka keenaysaa? Tayada labaadna waxa weeye haddii waxaad tiri hadalkaaga saad ka dhawaajisay ma jirtaadna tiri shirkad ka shaqeysa hawshan. Haddii ay lacag la tartankaba kugula jirto to kale maxaad kaga duwan tahay ama aad isleedahay waad kaga badin karasaa? Shirkadda maangarad maadi kelidaaba imise xubnood baad ka kooban tihiin haddayna kelida ahayn? Tartankan macnaha waxaad ku tartamaysaa shirkad khudaarta dhaqamaawiga ay ka midka yihiin. Suuqgeynteeda macnaha aad u haysaa waa noocee daraasaad aad lagu sameeyey muu jiraa? Suuqa nooca loo ablaableeyey swot analysis ma lagu sameeyey oo shaqadaadani mid dhankeeda adag iyo dhankeeda jilicsan lahaad noo kala sheegi karta may tahay? Yaan ku weydiinayaa dhinacaaga adag iyo dhankaaga jilicsan lama aad soo kala saarto ma noo kala sheegi kartaa? Shirkadaadu waxay ku dhankeeda ka adag tahay iyo dhankeeda ka jilicsan tahay iyo meelaha istaraatiijiga waa? Shirkadaydu waxay noqonaysaa shirkad suuqa xagga suuqgeynta aad ugu fiican oo suuqa markay keento inay mashruuc sii ballaadhiso ku tala jirta. Shirkadani ma aha shirkad hore u jirtay, waa shirkad bilowa. Haddii laga rabo qayb magaranaysaa qaybtii xujad bilmitalan kaba soo qaad dammaanad taa lafirkeega waan keeni karaa waan leeyahay. Marka maadaama shacabka maamulka iyo shaqadan la keenayana qofka ay ku xidhan tahay sida uu firfircooni uu soo jiidan karo bulsho weynta magaalada ilaa dad badan oo suuqa suuqeyn bayna inaan sameeyo oon macaamiil sameeyo. Marka hore ayaan ka sii baaraandegay oo dad qorshaha ku sii darsaday inaan haddii aan khadkaas ku soo xidho aan ballaadhiyo hadday wajala tahay iyo hadday ay magaalooyinka kaleba tahay inaan barnaamij fikir ahaaneed yaa aan yeesho oon hankayga ballaadhiyo ayaan marka horeba ugu tali jiray. Mar kale barnaamijkeena tartanka halabuurka ganacsiga ee maamulka magaalada Wajale daawasho wanaagsan si kastood noo daawanaysaan iyo meel walba aad nagala socotaan. Waxaynu joognaa Wajale, waxaynu tartansiinaynaa dhallinyaradeenna. Waxaan jecelnahay dhallinyarada deegaanku inay noqdaan kuwo leh ku dhiiranaan fikir halabuur ganacsi, leh awood ay ku soo bandhigaan halabuurkii ilaahay siiyey oo gudahooga ku jira, hadday tahay ganacsi, hadday tahay halabuurka kale ee bini'aadamku ilaahay uu ku hibeeyey gaarka. Aad baa mahadsantihiin. Dashan Bank ayaynu sacab siinaynaa hal mar. Bankiga Dashan Bank oo mar walba garab taagan shacabkeenna, inta dambena dadaal ugu jira inuu ka qayb qaato dadaalada maalgashi iyo kuwa shaqo abuur ee deegaankeena. Inaad guuleystaan idin wada rajeynayaa. Aad baa mahadsantihiin. Alla aamin baan u yeedhinaa. Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa dhammaan maamulka magaaladan, salaamayaa uu gudoomiye ugu horeeyo. Ani shirkadaydu waxa la yidhaahdaa Al Aamin, waxaanan nahay xoolo dhaqato naaxinta xoolaha. Halabuurkay ee koobaad waxa weeyaan intaan xoolaha aanu ka soo iibsano jigjiga aanu Wajale ku iibinayna, kadibna xoolaha iyagan inu jigjiga ka keenayno waxaa ka mid a sida dibida, adhiga, looda, geela, hadba tan naga socon kartaa. Suuqgeynteeduna waxaa ka mid a waxaananu u diyaarinay meelo aanu ku iibinayno xoolaha iyagan ama aanu ku daryeelino sida boosas aanu ku iibinayn aanu ku daryeelino oon calafkii xoolaha oon uga sameyno meeshii biyaha oo hadhle oon xoolaha ku daryeelino sida caafimaadkooga dhammaan iyo wixii lamid a.
إن لعقت أدوبة هانتين يا فينانسيالي واحد هاي ستان شركة دوما شركة روي ترتيبة لعقت هذا هاي ستان يا لعقت أدوبة هانتين واي مسا إن ترد حبناها أتين ذيك كشركة هان واي مسا سؤال شاسر إنه كويتين لسؤالس أدول ما صنت ترى هان واحد إنه هاي صد حقوف أو أقون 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 يعني إن لعقت هانو بهان إنه صد حبقلوكن شركة الأمن هو ماسية يوحندون يا عين الفيديو لابس سؤالات بدون عين الفيديو مدوا حوية ما حد خصوص هاي ستان دينكو أو ربطان ستة عشر بقول انتهى دينكو هاي ستانو هذا ربطان إن لا دينكو تروامد طلبنا مع ربا هلك هذا سيلد هذا دو يبقين سوقين هذا إيوه قولي كهوري قاب كنو شقيني واحد كجدوين تاين النوع عطيسه واحد كجدوين هاي قولي هوري إن أي جناس جوجي أسيوة دي وين أنا واحد كجدوين هاي حوالها مر كانوا تشيجي كسو يبنو عدة وش على أو باهن إنه كي يبنو سدى حوالا إن ده كان حوالها قلا إنه كي يبنو إيه أتبعد ما سنت إعلامين أنا يسوي شيء ده حويي سيرت ما تكتهي أو سامين ما سامي سيرنا كسوقة. ها وانو سو ساميني تيجي وانو سو ساميني هاد بمشي أنا وقول تبان إلا تين عسني أيان حوله كسيب سنين لا هرت شقة. الله أمين أنا هل سؤال بانو قدر لها أو نيسا. هاد كهر ما كشقة يسين جناع سق حولها إمس السنة سكشقين يسين. حاجة جناع سق إمك أيام بلون نهاي. أون بلابنا، والشركة الصبانة، هرمود بن يورينا، شركة دا هرمود. يعني أنا كشركة دي دوا، برسمة كعند حق دوار هواي، واحد دون يهينا، بل بلارنا دور وينو، غير دوينو عادية، هنك دو، عمر خاطا، حقي برسمان، يو حقي خلا هولا يي خلا نسود بريدنا سوتا. سوالك عن تنا ولا قرنا يا دوحة تاي. واحد كان دمر مجا عاجل نمر الشيجين. سؤال شيء دوحة تاي حرفة هذا ما تهاي هنا الدوار كش قيصة. هو تاي. شركة ده هرمود واحد ويدين يا كل يوم سدي وبعد صو مجا عاجل نمر المغلين. واو. قليد وين وين؟ قليد ها قليد صح. قولي ده حدود يا أنا تصف عن نوقف هفاي صبل شركة هذا قاب كاوش قاين يسوع سدى وحوله لكر يسوع هل كاي وحكي يبي يسوع هل كاي كسو يبصر يسوع أنت قف أي تهاي خرشات ككوب حكرا مع خسارة هو كاي من كر يسلا ده هاي هذا كل عسق عقاسي وسؤال فعوي أيوه بعيا مرق أيوه خرس كونا لست حوالكم من غني. سؤال شيء ده نوع حويان حرفة دوار ولا هاي يدون هاي الم تي فيت كا حرفة كسر براتي أو تي فيت كا إنت كحراتي بعد براتي واتقنا سيد الدوار كا يدرك الله تلا الله سبحانه حرفة ده قان ديري ما دولا ده هاي شركة دو وأكو شركة دو مكلي جابا مسحمنا كلا كقولت ترى والله با تانا قدام بس العقد هذا يستو أدو جوا إمسا بحات سأدو جوا فينانشيا لهان أدو بهان تاي إنت أنا ندو تشوف تون شلا لا أدو المصن وصح ويا وصورة أحسن ويا برسمة دو إنت أنا مك أدو الحرفة تو قرن يا إنت كش غيو حويا والله إلا لو يتمصنو حق حمنا هان تقول خلايا وأنا وحويا الله وانا هاي وحيكم بحياة خرشات أنا وصلح بقوله من ورسا شركة هرمود قدومية كي يقول هذا حويدين يا باهي السوق
mida inteen leeg weeyaan aad haysatay suuq geynta een shaqadan midad horo uga soo shaqaysan ama shirkad horo si jirtay ama soo shirkad cusub aba su'aaladan ku diinay ay waa shaqo horo si jirtay weeyaan laakiin markii horo shaqan jirtay laakiin ma shaqayso waxdeen aan meel kale ma ka qaatay aan maal gelin kale hadda ka hor may way way suurgir wado tokaran laa markaa yoo tiinay suurtagal wado xoolaheedo waqti hore ahayd markaa yoo dhowr sheero hore lacag iyo xaba wixintay si wada bedelin dadeeto liguriyan shirkadaha dambe sigay shaqo hor dambe kulku yimaadaan oo dadeeto way hirgin weyday markaa waxaan u malaynayaa meheradaadu ma shaqayso ma shaqaysa ma shaqayso aad buu maasay guled zacabiyo moraalan siino waa yahay waxaanu yeelaynaa hanaqaad walaal magacaygu waxa weyaan ayaan xasan aadan xasan meheradu waxa weyaan shirkaduna hanaqaad beat salon shirkadu waxa weyaan qurxinta dumarka sida qurxinta dumarka waxa weyaan kofer waxaan doonayaa walaalan meherada in waxaan kaga duwanahay kofeerada kale waxa weyaan sida xirfada geenan sida decorationka sida baabuurta sharxaadooda sida waxyaabahaas u dhama ku tartamaya walaalo xirfadii maad leedahay oo ma tvedkaad ka baratay ma cc nature waa haybada haama caadi waan bartaa shahaadadii wasitaa shahaadada tvedkaad ka qalin jabisay anigu tvedka shahaadu haystaa ma shahaadadii baan haystaa walaalo taa marka laga tago qiimaha adada haysato iyo xotirada xubnaha tihiin iyo miisaaniyaddaad u baahan tihiin ninka ka shirkadiina intaa inaad iyadana noo sheegto waan jeclaan lahaa walaala saddex qof baan ku tartamaynaa laakiin anaa ka mas-uula boqol iyo konton waan doonaya waxaa tiri waxaan haystaa shahaado jaamacadeed ka soo baxday waa su-aal talabaada kale goobtii aad ku shaqayn lahayd ma diyaarisay oo maanta ma kuu diyaarsan tahay oo hadda haddaannagee ma nageyn kartaa way diyaarsan tahay walaalo shirkadda hanaqaad waxaan weydiinayaa suuqa ay haysato baaxadda uu leeyahay iyo fursadaha shaqeed had rajaynaysa macnaha inay magaalada ka bannaan yihiin iyo waxay ka tarayaan macnaha youtubeationkanaad samaynaysaa magaalada uu kusoo kordhinayo iyo cidda ka faa'iidaysan karta is leedahay ee dhaqaalaha kaa soo gelaya intaa macnaha sharaxaad kooban inaad naga siisaan isku dayaya horta walaal shirkadu inu karta way cusub tahay san karaa soo saar wey waayo bar soo kordhiso bada dhexdeeda weeyaan oo dhasubnaa soo kordhiso ay dadku jecel yihiin way kuu soconaysaa weli waxaynu ku gudashanaa barnaamijkeenna halabuurka ganacsiga ee maamulka magaalada oo jaale sax baynu siinu barnaamijka waa marka koowaad ee sidee furnaana loogu qabto tartankan magaalooyinkeenna wuuna bilaabmi doonaa insha allah dhallinyaradana si wanaagsan inay uga faa'iidaystaan yaan rajaynaynaa guddiga qiimeynaysana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waqtiguga qaaligay gelinayaan iyo su-aalaha fiican ay weydiinayaan bilan baan u yeedhayaa bilan aragson waxaan u malayn dhankii gabdhaha bilaabantay bilan aragson soo dhow walaal shirkadeeda bilan waa cafeteria magacayguna waa hooda ibraahim maadaama magaalada u jaalo cafeteriyadu ay ku yar tahay amba ay meelaha dhallinyarada oo kale ay sharaabka meelaha qaqabuga waxaasoo kale ay ku yar tahay ayaan waxaan doonaynaa inaan si fiican u suxoojino macmacaanlaha maadaama ooy magaalada wajaala ay ku yari tahay waxaanan rabnaa inaan noqono dhallinyarada u horeysa ee shexshexda ku guuleysata tartanka insha allah biidnillah kariim maanta guliyo guuldara labadaban waanu taaganahay shirkadayduna waxay ka kooban tahay shan xubnood shirkada bilan aragson waxaan weydiinayaa macnaha dad intee leeg bay shaqo u abuureysaa fursad intee leeg baad haysataa oo suuq geyna kabitaal intee leeg ood ku dhaqdhaqaaqda ayaad dalbanaysaa hore ma u qaadatay wax deyna oo lagugu leeyahay ama suuqyo hore oo aad kasoo shaqaysay may jiraan mayi walaal wax deyna hore umaanan qaadan shirkadayduna waa tu cusub waxaanan doonaynaa inaan iminka aasaasno waxayna ku fiican tahay maadaama magaalada wajaale ayna cafeteria caadiya ayna lahayn waxaan rabnaa inaan cafeteria aad u fiican sameyno
أنا واحد ويديني يا سؤال شاسي هل سؤال ويديني يا بيلان أركسن كافيتيريا وحوي معاه كفل الساعة أو خسارة أو كوي من كرا مهرطة ما دام هو واحد وياي مالقش الدينة معاه سلعة هاي خسارة أي كاجي من كرا مارين تيدنا محاد سيدات دقا هذا السائل مسقاب كدو ميران لهيد إيه سيانا سيدو كوليك إيه بد ما سنت هاي وحاين وح قصارا يكو كنسا اسمي لهي مادامي مقالا دو وچالاينا كفتيري وين عاي دالين ردو نعم كو عويسان باقا قبو اي كهشاينا اي ادو چرين اسمي لهي وح فايدة او عاديك كو فايدة دار ايا كاقا ايمان دونا انشاء الله سيدي عان اسو دوين لا شعبكا ايو رالي قلن تنو عران كايغا هذا واحد محسن تهاي كل يسفي عن بعد سود يرجع ذلك دكان تهاي حراسات شركة دارو ملايا تهاي هي شهادة شركة نمو حبناها شركة دونا أقانس أو متوقعال ما يوديليهين إنها أقانس ويوديليهين إن هدي حق أقان لا يرهدو ويوديليهين إن وح كلا شركة كلانا مثلنا كلانا حويين ما دام أقانس أولين هاي waa wala dhalinyarna nahay way noo fiicanta amarkayna anaguna sideeda aan ku soo bixi doona shaqada xeerosaad waan leenahay waraaqi xeerosaad ka waan haya damaanad ma helaysan dilim damaanad leen weydiyo wax damaanad hore may hadda hadii damaanad leen weydiyo la yiraahdo damaanad keenay guri ma helaysan xujad ha budgetka lacagta aad u baahantiin manay miisaaniyada in idinku idinku waxa lacag oo isku darsateen oo aad rabtaan inaad kulkoor contribution oo sameeyeen ma jiraa oo lacag oo haystaan een cadadka lacagta aad u baahan tiin isleedin weydi maal gelinaysaa si meeda sheegniyadana 500 hadii lacagta imi ka leenahay 500 wax kale hore aan isku sii dardarsanin may jirin walaal way bilanaad buu maasantay saabi moral asinno runtii kalsooni fiican bay gabadhaas muujisay dad sidaas oo kale loo banyay aad buu maasantay way suu kalsoonayd wixeed way soo bandhigtay way difaacatay aragtida ma nu yidhina assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh in anuu horto waxaan doonayaa inaan furto cafeteria markaasii waxaan doonayaa inaan ka furto magaalada wajale siibas taas ay ku yar yihiin cafeteriyadu anasa ayaan jecleystay inaan ka furto أركسن كافيتيريا وحويدين يانو سؤال سؤال هسأل أو حيابة هاد السلادة هاي واد كجد ونان كرتا كافيتيريا ذا كره أما كو ترتن ككقولة شراء أياد كقولة سن كرتا مد يلا بمنو شيء كرتا ها مد يلا بوان شيء كرا تاسو أه إن وحن كجد ونان كرا معناها إن دان تهرت كافيتيريا ذو كويرين هتان دان تن كفرت لفت هذا تا أيان معناها كقولة سن كرا أركسن شركة أركسن عاد بان مبسط هاي لكن واحد كويدين لها امسح بنود باتين امسح بنود باتين واحد هاي صدح بنود صدح بنود اي ما هذا يمكن شيء سنة هذه لعك تاسي مالك شغال يدسيه ما هذا يمكن شيء سنة قبل كين الدوس كيسو إنسان اللي لعك سنة ولا لعك هدو haddii riski maado waxa weeye tamaanadaada adimka leedahay ayuu qabsanayaa marka waxa doonayaa inaan koydiyo maxaa khasaare oo kugu iman kara ayaa isleedahay isla markaana sideed u maareynaysaa hadii uu yimaado hadiiba uu yimaado maxaad ugu tala gashay inaad ku maareyso horta hadii uu khasaar halka ka yimaado micnaha wax lagu maareeyaa ma yara oo waan maareyn karaa in ma jirtaa goob idinku aad leedihiin oo diyaarsateen oo kafteeriyada ku haboon suuqna ku haboon suuqna idin yeelan karto idinku aad diyaarsateen ma jirtaa mi weli ma aanan diyaarsanin
لكن وان ديارسان واي هي باج لاكت ادينكو كونتريبيوشن كا ادينكو هديستان يا عدد كا ادو باهانتين معناها لاكت انتي تاي لاكت ادو باهانتين يا ادينكو انت هديستان 300,000 اركسن اد بادو ما سنت هاي hadda ka hor cafeteria ma ka shaqaysay mise waa markii ugu horeysay hindistan waa markii ugu horeysay kulli cafeteria ayadeen xulatay inaad ka shaqayso yaa kugu la taliyay inaad cafeteria furato fursad intee leeg bay magaaladeysa laga helay aad leedahay ka helaysaa suuqeynta shirkadaas horta inaan cafeteria furto waxa igu la taliyay sidoo kale hooyaday Yurub Yusuf iyo gabad aan wax isku nahay oo iyadana leedahaydan waxa kale oo yiriina shirkada Sharo sida qoran shirkada Sharo ayaan yiriina magaca aan ku tartamayo shirkadu waa Sharo degan waxaan u leeyahay xirfad balaadhan cunto karinta keega decorationka xindaha makeupka intaba shahaadooyinkoodu waan haystaa waxaan ogahay baahida ay magaaladeedu u qabto waxaan islay waad kamera dhalin kartaa shaqadaad u soo ambaxday waxaan shaqadeeda lacagta ku baxsaana waa 100,000 waxaan islay miisaaniyada ka soo galaysaa waad ku bixin kartaa shaqada bilaabo soo amadeynta aad qaadanaysid waxaan islay dadka aad ka shaqaaleen kartaa markay taabaqaada shirkadaadu waa 3 qof koofeerada kale sii jirayna wuxuu kaga duwanaanayaa dhankasta uu ka dhisan yahay decoration kii cunto karintii keegi wax kasta uu ka dhisan yahay sharadegan aad baad maadsantahay su'aashaydu waxa weeyaan iga waxaad u leedahay xirfado waxaad ka soo baxday miyaa macnaha tifeedka may hargeysan ka soo bartay anuu laakiin xakam baan u dhashay xujadii dhulkana waa haystaa dii leega baa shaqaleed waxaan weydiin lahaa shaqaledegan imisa xubnood ayay ka kooban tahay shirkaddu xeer hoosaad ma leedahay aqoonsiyadii ma haysataan idinku haa 2 qof baan ka koobanahay waan haysanaa xeer hoosaadyadii wixii oo dhanba aad u maasan tahay kulli aniga aragtay ahaan waa qof gabadhaad u diiran meelihii loo baahnaa inta ugu badan ee ugu talagalay qaabkan ugu talagalay way taageersatay wayna ka jawaabtay inta badan saaliimani ela daran lahayay maadii kulku horeysay si fiican bay u soo jeedisay baan oran karaa shirkadan anigu waxaan weydiin lahaa si guud goobtu ma diyaarsateen oo buku diyaar ma tahay ha sahra degan shirkadan la yiraahdo aad u maasantay sida qoraxda badan ee soo jeedisay waxaan ku weydiinayaa wax hore deyn maad qaadatay hadda ka hor oo shirkadaadu deyn ma qaadatay halkeese laga furay shirkadaada xaafadii ya hafadaad ka furso suuqa inteen leeg baa macnaha fursad iyo rajo u haysta macnaha inaad shaqadaas ay tahay mid magaalada baahiyo badan ka bedelaysa ama loo baahan yahay ama macnaha sahan ku sameysay suuqeyntaada suuqii fiican waan haystaa markaa soo sahamiyay inay bulshadu aad iyo aad ugu baahan tahay daantana una ka jirin koofeer saar u wada u dhanbaystirar oo kale marka waxaan isleeyay waad ka beddelin kartaa dadkan shaqaabuurka u sameyn kara markuu taabaqaado ilaa 5 qof ilaa 6 qof uu noqon kara su'aal oran jirtay waxa jirtay lagu weydiiyay oo goobta ma diyaarisay oo ha ku jawaabtay goobta aad diyaarisay ma kira mise waa meel adigu aad leedahay waa su'aal may waa kiro qiimaha hadii kira tahay qiimaha bisha lagaa kareeyo waa imisa waa su'aal labaad kharash ama income meel kale ka soo gala bishii miyuu jiraa iyadana waa su'aal waa maasan tahay kiradu qiimeega 3,500 meheraduna waxay ku taalaa suuqa dhexdiisa maadaama hadaan xaafadaha ka dhex furto una xaafaduhu dadka badankoodu una wada garanay xagga suuqa la midaagteeda dumarkeenu mar walba waa lafdhabarta dadka soomaalidu weeyaan meenayn jirneen meenaynaan joognin hadayna gabdhaas jirin aad baan ugu faraxsanahay gabdho saa wuxuu difaacanayaa u soo bandhigaya waxaan u yeedhayaa hadiya saab iyo muraal lagu soo dhaweeyay gabadha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Axmed Cabdirashiid Cali shirkadeedu waa hadiya hadiya waxa ay qabataa ama ay ku hawlan tahay qurxinta dumarka waana weyn sii jirtay waxaan u baahanahay
in agab diman lanooyin samaystiro een koofeerada kale waxaan kaga duwanaa waxay tahay waxaan u leenahay xirfad dheerada xirfada dheeradka oo aan ku soo jiidanayno bulshada kala duwan ee dumarka waxaan waana shirkad hore soo jirtay xirfad dheeradana waan u leenahay soo jiidashada iyo maxay hideeyeen soo jiidashadeedana waan leenahay xirfad dheeradana waan leenahay shirkadiinu hore bay u jirtay sidaa sheegtay mise xubnood dad ku tiin waxaan ahaan ka koobanahay saddex xubnood hadda ma shaqaysaa shirkaddu shaqada may ku jirtaa shirkaddu haa way shaqaysaa waliba si fiican ayay u shaqaysaa xaggee ku taalaa eryadee waxay ku taalaa xerakarta okay waa yahay lacagta eega aad u baahantihiin in laydinku ballaadhiyo meeshtaamay sii jirtay meeshiinu cadad ahaan maydaan sheegin faa'iidada hadda aad keentaan laftigeed iyo suuqa aad haysataan maadaama meheradu hore ay usii jirtay suuqa hadda aad haysataan ma yahay mid lagu kalsoonaan kara haddase ballaadhinta lacagta aad u baahantihiin miisaaniyad ahaan waa imisa lacagta aan u baahnahay waa 410,000 waanan haa waa lagu kalsoonaan karaa xirfadeedana waanu leenahay hadiya waxaan weydiin lahaa labo su-aalood mid waxa weeye hadda ka hor ma qaadateen wax deyn ah oo hay-adaha kala duwan institutionada kala duwan ma ka qaadateen hadday tahay tan microfinanciga iyo hadday tahay tan kale ma ku jirtaa se meelaha kale lacagaha laga qaato may weli deyn hore umaanu qaadan annaga unbaa maxayday samaysanay markii hore laakiin iminka aaga badan naga dhiman ayaan u baahnay lanoo bixiyo shirkadda hadiya ballaadhinta aanu hal su-aal aan weydiinayaa macaamiishaad hadda haysataan ka waran se marka lacagta lagu siiyo ed qalabka kaa dhiman aad soo iibsato se intay leeg bay kordhi kartaa baa isleedahay macaamiishu haa waa agab agabka naga dhiman waa agab loo baahan yahay waana inta keliya ee naga dhiman waana ku shaqaynayna waana isku kalsoonaa kulley hadiya inaad sii jirto aad sheegtay shaqada aad ku dhex jirtiin shirkadiin xaaladda suuqu waa mid nooceeya aad haysatiin inaad hore usoo haysan jirteen qaalahaad ka dalbanayso macnaha xafiiska shaqa abuurkana waa lacag intee leeg lacagtaasi macnaha dadka kula shaqaynaya ama dad xirfadlayaal had wax wada leedihiin ba mise waa dad shaqaalo kuwa waxaan ka koobanahay saddex xubnood saddexda xubnood waan wada leenahay xamdi waad mahadsan tahay waa shirka sii jirtay oo in la ballaadhiyo u baahan goobta ay shirkadda ku shaqayso ma kiraa miseyni kaale waa su-aal hadday kira tahay qiimaha bishii lagu kireeyo aad kirada ku bixisaan waa imise waa su-aal labaad kharashka in ka soo gala ganacsigiina ama wax soo saarkiina bishii waa imisa buuggii xisaab xidhka bilahaha ma leedihiin waad mahadsan tahay haa meeshu waa kiro kiradana waa 2,000 waana inta naga soo gashaana bishii adu waxay noqon kartaa ilaa 5,000 aad iyo aad baad umahadsan tahay waxaan ku leeyahay good luck waxaan u yidhinaa hoodo barnaamijkeena tartanka halabuurka ganacsiga ee maamulka magaalada Wajale ayaynu ku guda jirnaa weli barnaamijkeena inoo socda runtii barnaamijkeen waa mid ay maamulku ka shaqeeyey sidii dhalinyaradu si cadcadaan lah ugu soo bandhigi lahayd xirfadooda shaqo ay rabaan ama halabuurkooga saabiya moral igula soo dhaweeya hoodo shirkadayda waxay raadaa hoodo waana booshari waxayna ka shaqeynaysaa soo iibashada khudaarta markaasi hoodo waa booshari waxaanan rabaa inaan soo iibsado khudaarta waxayna ka howlgeli doontaa magaalada maamulka Tubo Jaale waxayna ku taalaa weli maan hirgelin laakiinse waxaanahay shirkad cusub oo hadda doonaysa in la maalgeliyo lacagta u baahantahayna waa 200,000 waxaana weeyaan saddex shaqsi ayaanahay hoodo macnaha waa booshari baad tiri booshirigaasi macnaha waa mid cusub oo aan hore usii shaqayn jirin magaaladeennana wuu ku badan yahay shaqada la yidhaahdo booshirigu intayn le baad fursad u raadisay ama daraasaad ku samayso ood hubisay suuqa aad ka heli doonto fursadaasi intayn leeg bay bannaan tahay midda labaadna macnaha waxa weeyaan booshirigaaga xaggee looga dalbayaa agabka magaalada ku kasoo go-ay baa mise waxa looga dalbayaa magaalooyinka kale ku laga keenay baa
su'aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan goobta aad ka furaysaa ama goob kira ah mise waa goob idinku aad leedihiin maadaama kabitaalka aad dalbatay mid aad u yar yahay isla markaasina kirada ay tahay mid suurtagelin karta inay dhaqaalahaaga saamayso sax waxaan ka soo dalbaya khudaarta deegaamada kale ee agagaarkeena wuxuuna guriguna waa kiro waxaana ka raadin doonaa insha allah waana agagaarada meesha waxaan ku dari lahaa laba su'aalooda kooban xeroosaad iyo tiin nambarkii shatiyadii ganacsiga ma diyaarsateen waa su'aal qorshe ganacsi oo faahfaahsan oo qeexaya faa'iidada la sugayo in laga helo booshaliga kharashka la gelayo saa u baalansi garaysan ma samaysteen oo ma leedihiin labadaa su'aalood baan kusoo koobi lahaa xeroosaad wuu leeyahay oo wii aan heli karnaa shaqaale ka hawlgala midda kale qorshe ganacsi qorshe ganacsi haa markaan dhan kasta ka qiimeynay inta geli karta aan ogaanay lacagta dhan kasta markaan ka qiimeynay waxaanu eegnay in ay faa'iidaan ka heli karno wax khasaaraha kayad ah kuma sugano insha allah haduu ilaah ka dhigo waxaan weydiin lahaa hooda khudradu waxay ka mid tahay waxyaabaha cimriga yar leh marka khasaaraheeda haddiiba ay dhacdo see baad uga hortegaysaa ama maxaad ku maaraynaysaa khasaare hadduu kugu yimaado matalan waa run khudaartu way khasaaro badan tahay laakiinse waxaan ka xadidi doonaa in aynu wax khasaaro ayeelnan waanu ka dadaali doonaa haddii ay lacala dhacdana waanu ka fikri doonaa insha allah khudradda xageed ka keeni doontaan idinka kasoo helaa macnihii suuqa ahaan xageed kolka hore kasoo qaadan doontaan ma beera idinku aada beerteen baad khudradda intaa kasoo saarteen aad dib u iibin doontaan ma dad beertay baad inaad kasii iibsataan rabtaan oo macnihii suuqa ahaan xageed kadin kolka hore kasoo qadanaysaan waxaan rabnaa khudaarta dad beertay inaan kasoo iibino suuqana aan ku iibino maadaama suuqu u badahin wada booshari aan kasii iibinaanana booshariyada aniga su-aasheedi waxa weeye wax dayma meel malgaaga leeyahay microfinance ha noqoto ama xafiiska xirfadyaasha qaaburka maya wax dayn alaygma laha waxaan u yeedhaynaa qanciye shirkada qanciye oda waqtigaa ka faydaysanaya asalaamu calaykum waxaan salaamayaa dhammaan maamulka iyo dadka kasoo qayb galay magaca shirkaduna waa qanciye waxa weeyaan cafeteria oo ah cuntooyinka fudud ee soft foodka waxaan iibinaynaa dhammaan macmacaanka sida sharaabyada iyo alaabahaas kale waxaan ku tartamayaana waa macmacaale waxaan u baahannahay inaan la maalgelin ay tahay lacagteeduna 300 oo kun aada baad umaadsan tahay deeqa ma ku diyaarsan tahay goobtii aad ka dhigaysay cafeteria may ima diyaarsana markaadi maalgelisaan baanda meesha furanaya laakiin waan kusoo shaqayn jiray ma samaysay sahamin suuqa inay magaalada u baahan tahay cafeteria qanciye cafeteria waxaan weydiin lahaa deeqa maalgelinta aad codsanayso ka hor wax aada ugu tala gashay oo idinku resoorsa oo aada isku darsateen ma jirtaa ta kale imise xubnood baa tihiin 4 xubnood baan nahay maalgelintaan anagu haysano adigoon helaynaa de marka aanu meeshiina helna anagu in aan ku sii furano laakiin waxaan u baahanay inaad inukuna maalgelisaan si ay meeshii meel wanaagsan noqoto kolley waxaa fiican waxyaalahan markaa la sameynayo waxay u baahan tahay in laga taxadiro waayo ammaanaad qaadaysaan markaad eegto macnaha khasaaraha ku iman kara ama waxaad ka cabsanayso ama caqabad aad u malaynayso ee hor yaalla ganacsigaagaasi muxuu yahay iyo maxaad kaga duwan tahay cafeteria fara badan baa yaalla magaalada oo shaqaynaya marka bal waxaad kaga duwan tahay iyo risk waxyaalaha aad ka cabsanayso ee iman kara iyo haddiiba ay dhacdo inay kugu yimaadaan dee xaggaad ula birmanayso inaad noo yar cadayso horta waxaan ka cabsanayaa ma jirto oo
aan isleeyahay way kaaga iman kartaa sababtoo ah aniga ayaa hubo waan ku soo shaqeeyay kaliya maalgelintaasi baan u baahanahay afar xubnood baan u nahay haddii aan soo noqdo su'aashii hore anaana ka gudoomiyaa dhalinyartana de waxay ku noqonaysaa inaan siino shaqaalo kale inaanu saddex qof shaqaal meesha ka shaqaalaysano way tarahaana shaqada ma idinkaa raba inaad shaqaysaan oo shaqada aad gashaan mise shaqaale inaad u yeedhataan baad rabtaan idinku haddii meelada laydin maalgeliyo maya de annaga ayaa shaqaynana laakiin meesha marka ay meel wanaagsan noqoto shaqaale waa u baahanaysaa su-aashayda ugu dambeysa manihi wajaale intuuma wajaalaad ku wada nooshiin oo daantanaa degantihiin ood ku dhalateen xaggana degannahoon ku dhalanay oo degantiin xaafadee gobolleyga kuwa sirand deeqa waad mahadsan tahay xubnuhu afar xubnood bay ka kooban yihiin afartuba mutawaqadii degenaanshaha may leeyihiin oo ma haystaan waa su-aal damaanad haddii laydinka baahdo ma helaysaan oo damaanad ma keeni kartaan waa su-aasha labaad xeroosaad afarta qof ay isku maamulaan ma leedihiin oo ma samaysateen waa su-aashii saddexaad waad mahadsan tahay haa mustawaqooyin wii leeyihiin adu ilaa laba saddex baan ku haysanaa mustawaqe damaanadna waa la helayaa waan haysanaa ayay aada baad umahadsan tahay waxaan ku rajaynayaa inaad guulaysato insha allah way aada baa umahadsan tahay saabiya muraalinsina gabadhaana guddiga qiimeyntuna aad buu umahadsan yihi runtii dadaalkiinnu ma yara waqti iguna wuu socdaa waxaan jeclahay inaan u yeedho ciisood buushari magacaygu waa najmo cumar muumin waxaan doonayaa buushari inaan furto waxaan xirfad u leeyahay dadka soo dhaweynta macaamiishayda ah iyo adeeg fiican waxa aad rabtaan inaad ka ganacsataan waa maxay idinka ka shirkadiinnu khudradda waayahay khudradda kulkaad rabtaan markaad rabtaan ad ganacsataan xaggeed rabtaan inaad ka soo iibsataan idinku marka hore suuqii ma raadisin aad ka soo iibsan lahaydeen meelahaad ka soo iibsan lahaydeen jigjigaad ka soo gadanaysaan okay lacagta aad isleedihiin way idin maalgelinaysaa aad u baahan tihiin waa imise afar boqol waayahay suuqaad rajaynaysaan iyo waxaad kaga duwan tihiin isleediin khudaarta waad ku socodsiin kartaan ama maalgelintiina waa lagu kalsoonaan karaa deyntiinu inay soo noqoto iyo faa'iidada aad rajaynaysaan faa'iido fiican maan kasuganaa waxaan xirfad u leenahay khudaarta iibgeynteeda waxaan anigu ku weydiin lahaa macnaha maxaad ku qaadatay in afar boqol oo kun lagu maalgeliyo macnahaas qaabkeed u martay maxaad ku qiyaastay afar boqol oo kun maalgelinteeda ma balan baad samaysay masaasaa dhahaa macnaha cid baad ku dayatay ood ka maqashay ma qiyaas macnaha maxaad ku qiyaastay oo inay lacagtaasi inaad ku maalgashataan maxaad ku cabirtay aniga su-aashaydi waxa weeye hore muga shaqaysay shaqadan damaanad ma haysataa haddii loo baahdo xujad ma haysataa waxaan u yeedhaynaa sistari supermarket magacaygu waa sareeda naasir dool magaca meheradu waxa weeyaan sistaris waxaan ku tartamayaa cunto ama restaurant hotel weyn oo fiican weliba oo daantana baahi weynna waa loo qabaa sababtuna waxay tahay daantani cunto male hodheelo waaweyn male oo cunto waxa ugu badan tahay in la helo hotelo etoobiyaana marka waxaan ku tartamayaa fikirkayguna uu yahay aqoonteedana aan leeyahay hodheel cunto oo caadiya oo maxay hedeeyeen wax walba laga heli karo baahi weynad u qabaan gaar ahaan daantani sababtoo ah hodheel cunto marka loo baahdo daantaa loo tallaabaa sida maandeeqoo kale maxaa la yidhaahdaa meherado hodheelo kaloo badan marka hodheelkaasna aan ku tartamaya aad baad u mahadsan tahay sareedo sida quruxda badan aad usoo jeedisay aniga su-aashaydi waxa weeye sida adigoo ka dhawaajisay dadku yimaado wajaala ma in safare ama in kalaba ahaatee
waxaan la tagaa waa daantaas shay waxaan la tagaa cunto hadii daantaas la doonta maxaad isleedahay waad kaga soo jiidan kartaa macaamiisha daanta waxa kaliya aad isleedahay hadaan saayasa sameeyo waan kaga soo jiidan karaa kaliya tan oo taalo waxaan kaga soo jiidan karaa ma laha meeshan hotel sax oo cunto sida digaaga kaluunka hilib geela cuntooyinka noocyada kala duwan aqoonteedana waan leeyahay waxaan kaga soo jiidan karaa maxay haydeen cuntada yacni aqoon inaan u leeyahay aad baad umahadsan tahay waxaan weydiin lahaa su-aasha restaurantkan sister restaurant ma shirkad sii jirtay ba oo shaqaynaysa mise waa mid cusub oo hadda la bilaabayo miyay cusub tahay waayo su-aasheeda kale waxa weeye markaad isbarbar dhigayso dhinacan oo dheelada ku yaalla iyo dhankaa shisha kuwa ku yaalla markaas barbar dhigayso farqi weyn baa u dhexeeya hadday tahay informentalka iyo hadday tahay qaab dhismeedka iyo hadday tahay qaybta professionalkaaba hudheel weyn oo halkan aad ka samayso oo noocaa u dhigma intuu ku kacayabaad ayaad ku qiyaastay inaad ku samayn karto horta marka hore waan sii bilaabayaa haddaan xataa gaadhi waayo hudheeladaasi adugu muhiimaddu waa inaan hoteel cunto oo fiican aan sameeyo dhaqaalahayga wixii ii gaadhana aan ku qabto weeya sareeda waxaa tiri hoteel cunto fiican baan samayn oo lagu sameeyo digaaga kaluunka hilib geela dee kharash badan buu u baahan yahay ama lacag badan buu ku kacayaa shirkad ahaan wax saamiyo ood hadda isku ururiseen ood haysaan miyay jirtaa qorsho ahaan ama qorshahan haddii hadda aad ku guuldaraysato inaad soo baasto ma kuu qorshaysan tahay inaad sii wado qorshahaagii ood ka mina dhaliso kulay labadaas su-aalood baan kusoo koobi lahaa haa ta koowaad waan haystaa kharash anu aan sii dhigtay meel oo ilaa gaadhaya xadigiisu 30,000 lacagta aan soo qortayna waa 500,000 way aad buu maadsantahay gabadha sacdiya muraal la siiyo aad buu maadsantahay waxaan u yeedhaynaa maandeeq shirkadda maandeeq asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magacaygu waa hinti xuseen waxaan ku tartamayaa shirkadda maandeeq naaxinta xoolaha anigoo doonaya in la imaal geliyo naaxinta xoolaha anigoo damaanadna haysta hinda ma diyaarisay goobtii naaxinta xoolaha waa su-aal xaggeed rabtaa xoolaha inaad u suuqayso waa su-aasha labaad xaggeed rabtaa inaad ka soo iibiso waa su-aasha saddexaad waa mahadsan tahay koowaad waxaan u haystaa beer daaqsima ana haystaa waan u daaqsimo geynayaa talabaad waxaan ka soo iibsanayaa jigjiga kolba meesii jaban ilaa baabule aad baad u mahadsan tahay su-aashan ku weydiinaya waxay tahay lacag intee leeg baad u baahan tahay waa su-aasha koowaad imise qof bay shirkadiinu ka kooban tahay waa su-aasha labaad koowaad lacagtu aan doonaya waxay ka kooban tahay ilaa 400,000 laba qofna waa nahay maandeeq aad baad umahadsan tahay waxaan ku weydiin lahaa anigu ma shirkad cusub baa ta koowaad shirkad cusub miya se waa shirkad sii shaqayn jirtay waa ku cusub weyn haddaan bilaabaya haddaan bilaabaysaa waayahay naaxinta xoolaha marka la leeyahay waxa weeye xoolo yacnii u baahan in la xanaaneeyo in lasoo gato xoolo in la naaxiyo oo meel lagu hayo u baahan waxay u baahan yihiin oo kale wixii lagu xanaaneynayey iyo sidii loo haba dhaqaalaha intaba waan hayaa haddii daaq doonto beer daaqsimaa waan hayaa haddii dalaga beeraha noqoto caleen ba hadda igu taala beerta taasaan siinaya qasabadna waa leeyahay biyo aan ka waraabiyo aad baan kugu mahadcelinayaa kolley u difaacayso qorshahaaga ganacsiyeed aad baan kugu dhiirigelinayaa marka koowaad barnaamijkan alabuurka ganacsiga ee maamulka magaalada wajaale kala bar baynu maraynaa dhallinyaro badan baa soo jeedisay dhallinyaro badan oo yaarsan yihiin waxaan rabnaa qadar yaroo nasashaa kadib inaynu barnaamijkeenna aynu isku soo noqonno daawasho wanaagsan